ayadoo ay maalmahanba magaalada Baydhabo ay soo gaareen ergooyin ka kala socday beelaha deegaan gobolada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya si ay uga qayb qaataan shirka dhismaha maamul goboleed u sameynta ee ka socda haruntii hore ee baarlamaanka kumeel gaarka Soomaaliya ADC ee magaalada Baydhabo. Haddaba maanta ayaa ergooyinka waxa ay ka doodeen qaabka uu noqon doono sistemka dhismaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waxaana horyaalay su'aal ah ma waxaan qaadanaa qaabka uu ku dhisan yahay maamulka Soomaaliland ama waxaan qaadanaa habka uu u dhisan yahay maamulka Puntland. Dooduna waxa ay u dhacday sida tan: inay danahooda ka tashtaan. Haddaan usoo noqdo barnaamijka aan maanta ka doodayna ku saabsan habka aan qaadanayno, inuu yahay hab laba golaa iyo inuu yahay hab hal golaa, aniga aragtideyda waxaan taageersanahay in hab laba golaa aan qaadanno. Sababta aan ku taageersanahayna waxay tahay, haddii aan samaysano habka labada gole ee aqalkoodayaasha iyo aqalka baarlamaanka, waxaan u arkaa in muhiim ay tahay, sababtoo ah marxaladda maanta lagu jiro Soomaaliya waa la soconaa odayaal dhaqameed lagama maarmo. Odayaasha dhaqanka waa ta keliya ee lagu badbaadin karo in waddankan ammaankiisa dib loo soo celiyo ama la helo hab lagu noolaado. Amni haddii si jiri nolol la meeli karo, waxa keliya ee maanta Soomaaliya saldhig u noqon kara in la helo dhaqankii iyo soo jireenka ummadda ay lahayd waa in ay ka shaqeeyaan odayaashii dhaqanku ahaa ee ummadda kala badbaadin jirtay. Markay beer isku qabtaan, markay isku qabtaan xoolo isku qabtaan, markay isku qabtaan biyo isku qabtaan, tiya dib loogu noqdo waqtiga hadda lagu jiro oo ta keliya lagu badbaadin karo in lagu sabata baxo, aragtideyda taas ila tahay. Sababtoo ah aqalkan odayaasha haddii aan samaysano, waxaa ka soo baxaya in haddii maamulka aan dhisano, ha noqdo baarlamaan, ha noqdo golihii fulinta, ha noqdo hadday isqabtaan, waxa keliya oo badbaadin kala qaban karo waa odayaashii. Haddii odayaashii meel ay ku kulmaan mase meel ay isugu yimaadaan aysan jirin, waxaa dhacayso in nin siyaasi markuu siyaasi kale ay isqabtaan in meesha uu ka yimaado fashil uu ka yimaado. Tanaa soo aragnay 23 sano aan soo dhaafnay. Forexaml, hadda haddaan soo qaadano sistemkaas waxaan ku dhaqno Soomaaliland, haddii dowladda gudaheeda ay ka dhacdo isqabsi uu yimaado mase ha noqoto fulinti ama ha noqoto adiga maamulaha hay-adihii kale dowliga, haddii gudaha isqabsi uu ka yimaado, waxaa isla markiiba barnaamijkooda af qabanaa waxa waaye aqalkii odayaasha. Saas darteed aan u daraynaa in aqalka odayaasha uu muhiim yahay, aan lagama maarin. Annaga haddii forexaml aan soo qaadno, hadda kor 2002 waxaa la sameeyey maamulkii Koonfur Galbeed la sameyn jiray, aqalka odayaasha waa uu ka mid ahaa laba aqal: aqal baarlamaan iyo aqal odayaal. Qorshe waa in la sameeyo, nasiib darro laakiin ma dhacay. Laakiin hadda mar waxaan u arkaa aniga aragtideyda inaan qaadano labadaas aqal ee aqalka odayaasha iyo aqalka baarlamaanka, taasoo ah mid aan ugu gudbigaras. For example, dowladda hadda Soomaaliya u dhisan federaalka, sidii odayaasha ay beri isugu yimaadeen, waxay ogolaadeen in la sameeyo aqal odayaal iyo aqal baarlamaan. Kii baarlamaanka waa laga booday, waxaawaaye ilaa hadda meel ugu dambeeya lama yaqaan, laakiin kii baarlamaanka taagan dastuurkoodana waxaa ku qoran ay ku heshiiyeen in aqal odayaal inuu jiro. Marka annaga waxaan yacni aniga shaqsiyadiida iyo martidan meesha fadhisaba aan ku dhiirigelinaa in aan qaadano labada aqal ee aqalka odayaasha iyo aqalka baarlamaanka, kaasoo haddii mid uu qaldamo in mid kaleeto uu saxo. Sababtoo ah waa takliye aan isleeyahay ama xal lagu heli karaa oo wax lagu socodsiin karaa. Siyaasi hadduu siyaasi kala qabsado, meel loo gudbaya mala oo waxaa isqabsi hadduu yimaado cid kala qabataa loo baahanyahay. Oday kisbaayo ku maqan mase oday jiro shabaqaasmase mid gada jiro britol saa isugu keeni lahayd waa kugu adkaari. Laakiin markay xafiis u shaqa tagaan oo hay-ad meel ay fadhigooda ay ku murmaan ay ku doodaan aaraadooda isdhaafsadaan ay leeyihiin, waxaa isla markiiba soo baxaysa in qaladkii dowladda dhexdeeda soo galo xal loogu helo meesha. Marka waxaan dhihinaa walaalayaal, arrinkaasa la taageero, aan la qaadano
waxaan u arkaa xal uu ku jiro baradigaana waa la arkaa waa ta keliya tag maanta Soomaaliland ay ku badbaaday Puntland hadda oo hal qal qabto waa labaan leh waa aragnaa markasta waxba isan qabsana waxba isku dhegan waxba iska dib u dhegana laakiin Soomaaliland maalinkii la sameeyey labadaas aqal badbaaday u tahay aan saan u arkay baradigaana waa ta keliya inta maalinkii la sameeyey la hadda in yani aan arno in aysan jirin qaylada soo yartay oo siyaasadeedu ay degan tahay marka waxaan taageeri lahayn inaan qaadano barnaamijkaas isaga waana magacayga Meeliyare Injineer Awes Cali Maxamed Ali Yare injineernimadu waxay igu helisay lead consultant yahay oo ah la taliya dowlad wanaagga iyo takhasus kusubi ruwayna assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh salaanta baad shee labada gole in la ka aas aaso ma in ku muhiimsana hadii aad fiirsato labada gole dalalka shicib weyn shuaad badanyo qabaa'il badan deganyaan waa roon inay doordaan habka labada gole qabaa'ilka badan markii golo kulmiyaa u jiro oo dhaqanay aadiyad waxaan ka faylay in leen dooro habka labada gole sababtu ma yahay qabaa'il ba marti meel deganyaan dantiyo walaajo maslahad iyo usikubud ninkaasi doordeen oo marka ugaaska ah ama odayga ah ama malaaqa ah sidii rabto in sheeg lankaas ka warhay baahidiyo habkan oo halka baarlamaanka kaliya ilay ka aasaasinyo dibka u soo leeyimay waa ka warheen laaga qoyas in la ka warheelo waayo ninka hadda geeg roogu ma dhaayti murgaabay roog iyo lanka roogu kuunyu barow roog maslahad iyo meel ka sheeg koray ninka odayga ka buu kartaa laakiin markii dadka multinational ah hayne oo marti hal qabiil sida Puntland oo kale ma yar roonga sida ay doordeen oo halka gole iyo roon markii maadaama uni qoomiyado badan in iska jir marka habkan yani wanaagsan yani failing warkay intaas asalka walaal labada gole hadda aan u cadeynay Soomaaliland Soomaaliland labada gole juhdi fara badan ayay u martay dib u heshiisin aad u dhir badan ay u soo martay waxay u soo martay inay arimarta labada beelood ay bay burusi inay dul degaan salaadintoodii ay isu keenaan ay heshiiyaan ilaa laga isu gooshayso ka keen isbada Soomaaliland xeerada siyaasiga Soomaaliland isugu keenay lahayd ee ugu dhalaaleen iyadoo hadda maanta waa lagu wareysanayaa su'aasha waa la isweydiinayaa lahayd iyadoo Soomaaliland aasaaskeedii la dhamaatay 24 maalmood seminar meesha aan u joogay ayaan ka soo qornay iyadoo qorinaa waday sida xeer Allah siyaasiga Ismaaciil Hurre iyo Sultan Abdi Waraabe Sultan Aadan salaadinta ugu fuqawa ugu dhalka badan sida gobol gudmudo markaas waa xirnaan waxaa ku jira siyaasiga weyn la yiraahdo siyaasiga ugu weyn inuu Hebel Waraabe Faisal Cali Waraabe isagoo saddex maalmood maalay shir ugu imaanay aad bay arimta salaadinta ka arimisay golaha salaadinta isimada golaha marka inta iyaga ay la ansixiyay ayaa dawladda sameeyay marka hore golaha magacayga Sultan Siraj Aadan Xuseen beesha Ajuuraan shan hab uu soo maray hab waxaalna lagu soo waxbaray habki hanti goosiga habki dhul goosiga habki is adoonsiga habkii hanti wadaaga iyo habkii dimuqraadiga haddii khalad ahayd haddii sax ahayd annaga waxbarashadani saasaan loogu soo saliyay meeshan waxaa taala anteen raacnaa habkii Soomaaliland maan raacnaa
mise waxaan raacnaa habkii Puntland labadaasa la soo dhigay direktiivada in laga baxana lama rabo haddaan xogaa khald sameeyo waxaan dhihi lahaa mid kale saddexaad aan sameysano annaga si aan labada meel meelna u raacin laakiin xaggee raacaysa hadday noqoto waxaa ila qurux badan Soomaaliland sababtoo ah meel haddaan marjac lahayn faa'iido ma leh ilmaha adiga aad dhashay haddaad ka dhimato oo iyagana isla la eg yihiin adeerna ma kale celin karo iyagana isma dhimaayaan maxaa jira marjac ma leh marka meesha hadday marjac lahayn faa'iido ma leh waa in la helaa gola odayaal kuwaan hadda annaga aan la joogno iyo marxaladda maanta aan taagannahay iyo safka siman iyo kuraasta sallaxan iyo miisaska kala soocan aad arkaysaan odayaalaa soo gaarsiiyey odayaashaas mar walba kama maaranno hadday wax noo dhismaan madaxweyne wasiiro maxaan ku yidhaahdaa baarlamaan mar walba lagama maarmo marjaca odayaasha weliba waxaan dhihi lahaa awood gooni ah oo weliba tan madaxweynaha ka madax bannaan oo weliba ka sii weyn odayaasha in la siiyo weli fadaaye walaa una suubsadaanaan walkasta weli fadaaye inay meelu kuga dayda u leeyihin hooba lasangaare gola malaaqiya ya suubsadaana lamaada goli suubsadaana walweyngan in aragteen wal dhabeen in aragteen tusaale ahaan soomaalida mise caalamka hooba wal yacni la hagaadado walaa lalas barbar dhake leer wali la barbarkay always wali leeray maraykanka maraykanka gole baarlamaan oo malaaqi leeyihi malaaqiya hoobisan gordaan siiniyeedka la sheegaw golaha siiniyeedka la sheegaw malaaqiyo yacni lan oo taayar eh xilhahaay xilki ku daali oo yacni howlgab nagadi ya wali lindhiibe hooba siyaasi hayn wali laka daray siineedka laka daray golihii malaaqiyadaa ka jara fikir kastoo kooya yooda yo la ninjeyne han ruugne han bislayna mahaka nagadow mayla raayi baarlamaanka mahaka nagadow madaxtooyina mahadeerow may diidee madan ada ini kiika hooba siineed fadaasan siineed erneen laakiin golihii baarlamaan golihii oo odayaalka iniisan gaatan may diidee tan lamaado meela ka jarto waliyataa una ma erna dowlada inkiraane mase yacni calansheed liidana ma erna soomaali ana calankaas buluug ee noobada dhexeeya qiibtee ka laha laakiin anna wali fadaaye maamul goboleed ana laha oo dowladda centralka ee la xisaabtamaasa ini ana weeldhan weeldhado eri waa yahay iska ranay ini weeldhanan dowladdaas lixdan iyo koob xildhibaanka noo ka jarta lixdan iyo maylaraay lixdan iyo xildhibaanka noo ka jarta dowladdaas lixdan iyo ka noo ka jarta tiitan ku badsadaana maadaama una lay qaybsado hayna walaalay qaybiye ama qadi ama quude yaan unu ba galantay inay qaybiye horada ku badsado hayna sanagal bogol ka weeldhadaana fikr ma lihiin yaa may bani aadam qaladay lankaas hega fadheeday walaha suubi sagaal bilood isu jeela ka dhali aniga sagaal bilood isu dhojeela ka dhali dhisis miyaan heer ma iigan biina an fikr ma okooy garo may muhiimad wali waxa inaan fikr okooy dawladda madiidaniini soomaaliland haanga gohaane ku gohaane hega surugna meerin hooba an erroon hata xaqaan laha error I have a right haqa an lahan yana gohay ka suru meer hoob wala iyo dawladda centralka wada an in aragna wal an iqal ciyo dadkay deegaankay dalkay qaciyo an in aragna haqa an lahan yana bananaanka suru meer laakin hatta bananaanka suru meer bamili hatta wali laha solo budlan na system ka sa soobsati oo mareekanka system ki shay shabaha oo siiniyad kale golaha maarlamaanka iyo golaha maraaqid marjac ay soobsati kitabki ilaahay ba wal alla walaa isan kitabka ku ku yani wal isan kamurantaan kitabka halanagada leeyahay adduun wal marjac aan lahayna ma leh ilaahay ba maxan ka talagan marjac laan in adduunka noolad un wali fadaane malaakh hoob lu ku tabi wal taraw dawladda abdullahi yusuf hadda sanada fadi malaakh lu ku tabi hoob wal taraw ti abdulqasim hadda sanada fadi madi soomaali adduunka ba noogen tan xasan sheekh atamay la qadasi malaaqi la sheene malaaqiya malaaqida dhisan heer nga surunta qofku halka inkaroy qofku halka dhinay gar yani hal walaaji halka sad bursadoy laakin malaaqi teegen malaaqida teegen uno bagabna suldaani lana wabari lana bakhori lana uno bahani kayna tubiyin han hata man turoga ila heer kan hana deersiyo dadki munnaantan hana deersiyo heer kan hana deersiyo magaarta hata on baas suuga lella ka aami hadan isku laabayan isku laabana isku gemaane musku gemaana macquul ma ah un waraabahan managada korna waraabaha wali yar yar
ada hoba nonal na so wanti hoba dum to no mel ra yana so je hanas managa do korna malagi antan hanu wedi ada hatoba madaxweena la kay weelana ta tum mankay kan boqol kiga antan fadin madaxweena la kweela walaa ha ku hala o malaga walaa antan maro haa la erafadni badin hoda shoob shoor hakala hada la fadnay hatta cod buuxa ka erneen malaaqida golaha malaaqiyada ee baarlamaanka dhisanay assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh saaran ku gaarsan ana qaylaa بسم الله الرحمن الرحيم توفق لنا وافجيو امين شركه ان جده ما انت و خو كسابسن يحي دود وداك سي واخو دسنا بودلين سومارلين وحيا وبدنا لا سو قاداي وها لينه انغ وحان ادي اد او كلسونهي تدك قار غعمه تا مرغي دد ما فهم دد ما فهمين وها راسنهي دولت امرجع عليه ما جرتو ummad ilaahay marjac leh ma jirto quraanka waxa ka bilaabta bismillaahir rahmaanir rahiim hadii la goob waxno bilaaw ma jirto anaga doodayna waxay ku saabsan tahay dad himitiisa baahdiisa doonahay ayaanu nahay waxa leenahay goofarta galbeed lixda gabal waxaan leenahay in madaxweyne oo dowlad raacsan inaan ku dhabaaqno aan dhisno ay halkaas ugu nimid dowlad waa taageersanahay dad dowlad diidamanahi laakiin hawrtii qash karsato xayir qarsankeeda ku jiro anaga waxa rabnaa wixii aan karsan wax ma cineyno noqdaan dowladaasna daadihiis gobolka koonfureed koonfurta galbeed lixda gobol inay dhisnaadaan oo aan u naqano oo dadkii madaxweynaha ahay oo wax jiidi lahayn inaan naqano aasaaskii lama hadii inaan naqano doodayna waxay ku saabsan tahay bismillaahir rahmaanir rahiim an jaddah maanta noo bilaabtay dadkan waxaan u sheegaynaa wax kasto Soomaaliland iyo Puntland ni walbo waxba sadanayna laakiin lixda gobol waxa leenahay inay raacaan Soomaaliland een wax kastaba cadaalad inay ku dhisnaadaan waaye gumeysi diid waaye ma hajiro waxaan rabnaa wax kastaba ayagu cadcad nin walbo gobolada gobol kasto gobol la khiyaanay ma jirto gobol kasto wixiisu cad in la siiyo gobol kasto wixiisu in aan taqaana dadkiisa iyo wixiis oo dowladdu ku saabsan dad dowladda hadda oo daba dhigahay ma nihin dowladdu waxa leenahay dad madax bannaan oo waxa dhisanayo ina annahay ayaa u sheegayna gobolka koonfureed koonfurta galbeed lixda gobol waxa leenahay si oo barbaarnimo si oo waxnimo ina waxaan ku dhisno ayaan u soo jeedheena oo bilaabto dood wareegin saasi ku saabsantaa oo bilaah toofaq ma yii waxa jira ku leh abikir muddeey waxaan ka imid gobol shabeelada hoos magaalada madaxda marka cadeey mina usmaan abshirta allah ina waafajiyo ee aniga waxaan u soo istaagay labadii fikir ee maashu laga sheegay fikir saddexay oo labadaas ka bedelin mawduuya labadii fikir labadii nidaam oo Puntland iyo Somaliland labadaba inaan qaadan oo nidaam saddexaad oo gooni ah aan qaadan anigu ka san qaba anagoo raacayna nidaamka federaalka ah waa inaan sameysanaa dastuur u gaar ah lixdaas gobol dastuur gaar ah lixdaas gobol oo aan Soomaaliland laga soo min guurin Puntland laga ma soo min guurin ee maskaxayna aqligana aan kula nimaadno lixdaas gobol lagu maamulo inaan sameysano aanan raacno nidaamka federaaliga oo dhabta ah qaadanana juqraafiga lixda gobol ee afar geeska ah iyo soodimaha gobolada ay kala leeyihiin aan qaadano oo aan meel iska digno Puntland iyo Soomaaliland labadaba wabillahi tawfiq ahoon yahay waxaan ku qosnaa warweyn ma rabaa aniga dadka dawladdu markii dhaqaaqayso warqad baa ka socotaa warqad waan ku qosnaa ahoon yahay ee labada dawladood oo hadda walaalahayna oo madax bannaan dhinac u madax bannaan qaabkii u dhisnayeen warqadooda oo ah in la keeno aan la rasmo weel aan baqaaday waxba laga maqaada maana dadka warka maqlaay bar loo sheegay dad biskiska ma warqababa moogo waxaan codsanaa aqoonyahanada ee gudiga farsamada
waan idinku codsanaa qaabka ee buldaan ugu dhisan tahay i soomaaliya ugu dhisan tahay warqada adin nala keena codsanaa intaas codsanaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh bulisho badulmaysanahay xuquuqdii in la raadiyo lahaanagu ogdinta dowladda soomaaliyeed lixdankii dowladda qalatay jamhuuriyadda hayti aadan adin hogaamiyaay lixdankii sagaalkeena inqilaabkii ciidanka la wareegay intaasba dadka gobolladan lixda gobol dagaalo wal dulmiyaayley daa'iman dulmiley ka noolayeen toolin kara korma eh isagoon waad ogdiin hadda tafaasiil ma gala korna laakiin way ogaadaasaanaha walaal raadiyohay inay iyo sidaysan cadaalad kaala lahaydeen laanwalaya kaba xuquuqdiisu lahaay inay suxalo walaalin dagaale mooy intaas markii lito gobolnana lito gobol minlihiini riiriimaraahayna may buu aha eedigeed mayan ogaah alla inay dad badan oo fara badan oo soomaaliya ka nooliyin oo guji qabeelle ka sheega korna inay ka nooliyin mayla faday dowladda lixda gobol oo saw soomaaliya laleeyi inay nagato dowlad multicultural ee libaahiyi taas way taantan fadhiidaan hortan taas inays ogaataan waay isan gubdiin isanka maqo haddii la arra sistemyaasha adduunka linka dhagamaw oo dowladaha adduunka loogu wal kastaba ka dayishii la yimaayn walmardaani la arraw ma jiraan qof wal hallan dhaladii ma jiraan marka may buwaa sistemkii ulka dhagamaani lixdunkii ilaa ku bilaabo ilaa maanta may buwaaha sistem oo halmeeleh ku bahay waysa dhan ogdiin magaaladan baydhowlankee kooya u gobernatoro komisaare ahaaday weli aadoonba hamara la ku magaca u jari gobol kasta saas waay soomaali jamhuuriyada lan araday anii gobolkaba hididanka lahaayna lahaa magacaawi haddeen ka badan afar bilood lay duugaw gobolka dhismooy mise ay dhisanaydaan ku lahayn oo danaysadaa walahaa magaca u jari nidaamkaas mayla reehid unilateral unilateral ma hubunka meelaha ku baxeen muqdisho wali ku baxay federasyoonka la sheega hadda may buwaha maamulka hel bilaariyoy walaa mayla fadaysa felelin kaso federasyoone lakiin sheega may buwaha iniisu seedoo degmi i tuulo inuu seedo lanka tuulada looga doga eh in la doorado afar sana saddex sana kabacdi odlin qaado kan degmada saas oo kale kan gobolka saas oo kale kulli marka doorasho waay xubanka hel bilaariyey xubanka meeley ay yaalnay kabatal kale ina ku qaadanay meel ka sadiiri way horta federaal la sheegaw kaas waay ma aha anii walkale inka dalkale shalgiyey dalkale shal ontooyma ee mardaa isa may ogdiina eed ogdiinaha inii dulan jari lan diida korma jaro dalkun walaa ka dumi dulan waay dulanaa ka dumi dadaa xuquuqdii oo la qaadadi wal is-caburiyi walaama dalkun ka dumi oo qabiil uskudiya aakhir dambe haddii inkastoo ay badnaayeen dadka qabay in la qaato habka uu ku dhisan yahay maamulka soomaalilan ayaa haddana waxaa dib loo dhigay in cod loo qaado iyadoo la filayo maalmaha soo socda in cod loo qaado abshir maxamed nuur raya TV ayadoo shirkii ka socday magaalada baydhabo ee loogu hadlaayay dhisidda maamul goboleedka koonfur galbeed soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyey ergooyinka waxay ka doodayeen qaabka uu noqon doono sistemka dhisidda dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya iyagoona si gaar ah uga dooday in la qaato habka labada gole ee uu ku dhisan yahay maamulka soomaalilan iyo in la qaato halka gole ee uu ku dhisan yahay dhismaha maamul goboleedka Puntland dood maalmo socotay kadib waxaa la isku raacay oo loo codeeyey habka labada gole ee uu ku dhisan yahay maamulka Soomaaliland shirka markuu dhammaaday kadib ayaa waxaa noo suura gashay in aan la kulanno malaaq Isaaq Xasan oo aan weydiinay waxaa loo codeeyey raayi dowladda koonfurta Soomaaliya
geeka ajintada ku dooday may hayto arday in la qaadada nidaamka federaaliga oo arday dowladoodii noo hor jareen sada Puntland iyo Soomaaliland nidaam shoka la qaadaday ayaa ku dooday wali la iska afgoraday kan Soomaaliland in la qaado lama gol la haato arday wali 20 qofooda odayti wali guuleystay 100 dhowr qofood guuleystay in arday la qaadada nidaamkaas oo arday federaaliga kan Soomaaliland markaas kadib wali liin gudubay in la ogaado hoogta gobolada iyo degmooyinka lita gobol beela shal degayaan iyo aruurintii la bilaabay teena wal hab gudbi kulay baril ku hadal. ergooyinka ka qayb qaadanayay shirkan dhisida maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa intooda badan waxa ay ku faraxsanaayeen habkan loo codeeyay Abshir Maxamed Nuur Royal TV bay dabo.